ma oran karo waxa weeye sidiisii hore waxa iska bedelay laakiin siyaasadda ii muuqata oo aan arko darteed video aan idin tusi doono ayaa wuxuu ii caddaynayaa in isbeddel uu yimid siyaasadeed xagga baraha bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, halkani waa Murtimaas Show. Muddo baraha bulshada waxaan maqlaynayaa waad la socoteen waxyaalaha ka socday maalinba meel bay joogtaa baraha bulshada wax ka socda iyo siyaasadda Soomaaliya wax ka socda. Markaad usu fiirisa waxaad moodaysaa inay wax yacni isu eg yihiin. Siyaasaddu waxaa la yidhaahdaa saaxiib joogta ah male, laakiin dan joogta ah ayay leedahay. Waxaad ogeydeen shalay saaxiibba ku ahaa siyaasadda, maantana kala fog ra'yi ahaan iyo xisbi ahaanba. Ninka la yidhaahdo Deni shalay wuxuu garab dhow u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna kasoo horjeeday Farmaajo. Bilowgii Farmaajo iyo Denina saaxiibo ayay ahaayeen, waato Farmaajo qardha iyo isugu tegi jireen oo lasoo dhegan jiray. Waxyaalo badan kadib dadku waxa weeye dan qof walba dantiisa meesha ku arko ayuu siyaasadda ka raacaya. Waxaan uga gol leeyahay siyaasad ahaan marka siyaasadda laga soo tago baraha bulshada midaamid labida ka socota, waxaad arkaysiin ayaan dhexdaasa Daahir Cabdulla Calasow iyo Yacquub Siyaad yar la yidhahda asaguna oo aada isugu dhow saaxiibo ah laakiin maanta aada u kala fog. Waxaad xasuus laba bilood ka hor meelahaas wuxuu leeyahay wuri hees cusun uu soo wadaa wuri sheekh dhoome weyn baa idamiiba canda weyne soo waday wuri haddan wuxuu soo wadaa wuri mid cusubna uu soo wadaa wuri arig ba gula ku soo heesay bulu arig yaa soo qaado bidaar bidaar hadda ku aragtay heesta bidaar uu ku sheegay waaniga bidaar ku saabsan soo qaado ninkaasi wax oo gool iska dhaliyay laba heesood markuu qaado gool iska dhaliyay afqalo laba heesood isku diray heesta canda weyn waa isku diray canda weyn yaasha aabood wey oo taas wax oo soo yaa canda weyn taas oo taayir hadaba waliba magac baa loo baxshay wax loo bixiyay marxuum yani dhalinyarada siyaasad ahaan isku haya baraha bulshada marka laga hadlo reer dhan ma hal nin wada aaday ama caqliga garaya bisaasan siyaasadda uu fiiriyey waxay hadeen maahirnimada wax ku tarayso ninkan ha ku tarto ayub iyo shiino cule anu daahir baa wali jiraa daahir oo asaxan iyo laba nin baa tiim ala asaxan tiimkaas niman gaara ma oran karo waxa weeye sidiisii hore waxa iska bedelay laakiin siyaasadda ii muuqata oo aan arko darteed video aan idin tusi doono ayaa wuxuu ii caddaynayaa in isbeddel uu yimid siyaasadeed xagga baraha bulshada. Waxaa safar dheer ku yimid dalka Germany ilka casaqay. Waxaad arki doontaan video ay ku wada jiraan hadda ka horna waa isku maagay baraha bulshada, waa iscaayeen, weliba wuxuu ku yiri waaniga iyada iyo asaga midna ma aqaan, ilka casna ma aqaan, caana ma aqaan. Maanta waxaad u arkaysaa ayuu shaah wada cabaya wada jooga oo wada wada qaxweynaya oo magaalada ku daansha daanshoonaya. Waxaan ula jeedaa su-aal baa markii isweydiiyey odaga ma la qabtay waxa weye King Kong miyaa qabtay mise siyaasaddii hore ee garabsaarka la lahaa Daahir Calasow ayaa iska bedelay manaqa bal fiidiyoga aynu wada daawano kadibna idinku wixii aad aragtaan aynu isla fiirin way. Waraalo salaam aleekum. Warinka waa garanaysaan. Alaji fanaan ilka case. Yaqub siya Yaqub Bilaar. Hadan ikaana waa garanaysaan. Lechan difiq. Waa difiq. Odagu ma fool xuma. Aad nooma liito wiil yar weeye bilaa filter baa haya dhibaatada haysa. Hadda filter hadda aan sameynayo. Waa ku kaxaynaa sameynayo. Aad baa idin salaamaynaa. Xagee joognaa gacan? Germany gaar ahaan. Wadanka waa Germany. Hanow. Hayaa magacaadi. Maxim. مانهاي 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 بعد جونا حفلة دي بونت لنا حفلة دي بونت بقول ذا بنصور اللي انت يضع هادي هاد هادي هاد فاهم لك حمار روس كفل ذا اللي حفل ماشا ماشا الوكرة مقنعة خير كيلو روتي تي فردها
لكن بس في هذا هو تكاسي طبق مكني هذا هذا بيجي كذا راح السجارة أنا فحنا وش دمر نلجو برا بيشين السجارة تكاسي ما هي كلاماته بس ما فردولي فردولي ما هي حسارة فاتنة فردولي تكتين كافيين كلام نقوله يا ما هو بريسا حنلاقي كذا وسلام يا كل عنده وفى حضور بيته أنت صمنا مدرسة وعانه تهري هي يا حفلت بالله وفرحت بالله يا أفرتين أنا كورنا فرحت هذا مفرح ساعة ويبقى عصفيس ليش إن هذا رجع لي وواحد فاميلي هو ما صينا آه مركب حني لا يقول لي قبل نن مدلين سواء عن كلام كده يا كي اللاوي ولا شيء أو ريبي أقول لك أنت بحني يا نعم نعم دائما لكن أنت هذا تقولي لي دائما مرتجع لا كان مرتجع معنا عندنا من هذه هي قضاء ويستطيع هانو بيان إلى الهلالي هم يابقى عجل ساس الله ليرين يصدح ذوذي كابتن أيوب الكعس غيس يعقوب سياد صدح ذوذي أصاء الله فيوني بحوين باسوس هذا عنده على سمحة وعيدو أيها أريسة أولا ما نسنت ويا مهمة هذا الكلام واحد تحي إن براه بشر رفت قدرنا سياسة النوعاس تي أي نسمالي كوجي بدل مدة أيه كتير تبراه بشرنا ما نبي واحد سو أكيد أن تندد كلا فجاء وواحد سو أكيد أن تسكو الشوكة وبرتمال الله نوري كلنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.